waa mar kaliya barnaamijkeena waaya joog waxaa inoo sii amba qaadaya oo halkii nooga sii wadaaya efiso haye si markaa uu taa xal ugu helo wuxuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo dowladdii Itoobiya. Dabeedna heshiiskaas wuu suuro galay, labadii dowladood way heshiiyeen. Markaa qorshaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ciidankii SNMT iyo saldhigyadii SNMT ay ku lahayd Itoobiya in wixii taakulayna lalaga joojiyo, ciidanka iyagiina in jiidihii hore aanu deganayn laga raro, in laga raro 15 kilometer dib loogu raro oo aanu dib ciidamada Itoobiyaanka aanu ka dambayno. Waxyaabaha aad noo caawiyey ee guula iyaga lafdhabarta u ahaa waxaa Itoobiya noogu horreeyay urur loolan jiray SSDF Cabdulaayis Hogaaminayey, Cabdulaayis Axmed uu gudoomiye ka ahaa. Si fiican ururkaasu wuu guuldaraystay, wuu guuldaraystay, guuldaraystay ururkaas. Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeye dagaalkii iyo halgankii ay hormuudka ka ahaayeen way ku fashilmeen, waxayna dib ugu noqdeen xukuumadda ay la dagaalamayeen, dowladda ay la dagaalamayeen. Oo ciidankii SSDF wuxuu noqday iyagiiyaba iska horyimi ciidankii Itoobiya. Ninka Cabdulaayis Axmed loola jiray wuu dhintay, laakiin naxariiftay nin aad u dictator buu ahaa oo xukuumaddii uu la dagaalamayay madaxda ka ahaa kaliilitaliya Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdulaayi Yuusuf. Siyaad Barre iyo Cabdulaayi Yuusuf marka la isbarbar dhigo waxaad odhanaysay Siyaad Barre aad ardi noqonaya, waayo aniga markaa hore aan militari ahayna taliyuhu ii ahaado dagaalka Itoobiya. Waxaa taliyihii aaga koonfureed nin aad u dictator buu ahaa. Waxa isagu uu maskaxdiisa ka helo iyo go-aankiisa mooya aan tala qaadan oo golayn in cid kale wax ku biiriso waxa weeye halkaa khilaaf badan baa ururkii SSDF dhexdeeda ka dhacay. Waxaa iska horyimay ciidankii SSDF iyo ciidankii Itoobiya, dagaalla xitaa culus baa dhex maray. Wuu guuldaraystay markaa halgankaas, oo ciidankii wuu jabay, wuxuu ku noqday xukuumaddii uu la dagaalamayay, wuu faaruqiyey. Inkastoo ciidan hub fara badan iyo dhaqaale fara badan oo aad u laxaadla ay heleen, haddana ma noqon halgankoodii mid guuleysta ee wuxuu noqday mid guuldaraystay. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa gudoomiye ururkana Itoobiya intay qabatay waaba god ku riday oo way xidhayba. Duruufaha annagoo ka faa'iidaysanayna ururkii SNM oo ciidamada marka ciidankii SSDF iyo ciidan kastoo Itoobiyaana cutub kasta ururkii SSDF ka mid a waxay isku xiro ahaayeenoo meel wada deganayeen saldhig ciidankii Itoobiya. Marka duulaan la qaadayo duulaanka way isu raacayaan. Haddii xitaa unugisahan tegayso laba unug bay saraacayo midna Itoobiyaanta midna SSDF. Kalsooni meesha ma jirto. Waxa weeye ciidankiiba wuxuu noqday ciidan ku xareysan xeryihii ciidanka Itoobiya. Ciidankii Itoobiyaanku ka mid noqday. Ciidankii Itoobiyaanka oo kale ka mid noqday. Waaye. Duruufaha anagu waanu ka faa'iidno. Anagu Itoobiya waxaanu weydiisanay taakuleyn baanu weydiisanay. Waaye. Wixii taakuleyn lagu hawlgelayo si fiican ayaanu weydiisanay. Saldhigyada laakiin ciidanka iyagu degan yahay. Ciidanka Itoobiya lamaana degi jirin. Ciidamada iyadu kaymahaasan saldhig ka samaysan jirnay ciidanka Itoobiya. Markaanu xitaa duulayno inta badan waxay ku warheli jireen taarka iyo dagaalkii oo socda ayay maqlayaan meel heblaha dagaal ka socda. Dabadan waa soo cararaan waxa waa maxay dagaalka meel hebla ka socdo asal ciidankii SNMta meel hebla weeraray oo dagaalka qaaday. Waxay arintaas markaa aad noogu sahashay in dhaqdhaqaaqa iyaga iyo informationka iyaga iyo waxa markasta xaaladda jirta in ciidanka Itoobiya iyo talafyadii ciidanka Itoobiyaanku oo aada ugu yaraado arrintaa markii la amray in ciidanka iyagii dib u soo baxo oo jiidihii hore aanu deganayn dib looga soo qaado waxaa dhacday in taladii la isweydiiyo oo xaaladii noqoto markaa haddii qorshahanu suuro galo waxa weeye waa halgankii waa guuldaraysta. Gudoomiyihii ururkii SNM oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo
Soomaaliland ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ahaa nin mingiifta aad wax uga maqlo oo mingiifta dhegaysto. Dabeedna markii loo yeedhay ee go'aamadii Itoobiya gaadhay loo sheegay wuxuu mingiifta weydiistay wuxuugay taakulayno ciidanka dib uugu soo raro cutubyo ka mid a ciidanka oo dhar cadana gudaha in la soo geliyo si ay dadkii u ilaaliyaan. Mingiifta san kuu sheegay markaa Axmed Siilaanyo aad buu uga maqli jiray, wuu ixtiraami jiro, wuu ka aqbalay qorshihii. Axmed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya markaa way soo baxeen. Waxaan garanayaa xusuusanahay dhawaaqaas iyo go'aamadaas markay soo baxeen, ciidankii xoreynta ururkii SNM ee jiidaha hore deganee siduu u dhan yahay hal mar buu wada diyaar garoobi, si dhaba buu u diyaar garoobi. Okay, waa marka idinka soo guuris baa isku og tihiin Itoobiya? Itoobiya ha, laakiin qorshe kalaa ka hoos diyaarsateen idinku? Qorshe kalaanu ka hoos diyaarsanay. Okay, oo qorshihii Itoobiya iyo dowladdii Soomaaliya oo fantasiya ku jirta oo leh nimankii iyagoo habqanabay soo gelayaan oo garar iska diyaarsatay ayaan annagu go'aankan kala qaadan. Axmed Siilaanyo wuu soo baxay, jiidihii ciidamadu deganeen ayuu soo maray. Wuxuu yimi ciidamadiioo saldhig kasta ciidamadii wixii raggii meelaha talifyadaa dambe joogi jiray iyo ninninkii meelaha iska leexleexan jiray iyo nin waliba intuu qorigiisii iyo booshkiisii iyo karkiisii soo qaatay in uu saldhiggii ugu dhowaa tegey oo saldhig kasta ciidankii diyaar ku yahay. Wax allaale wax dhulka ka yaallaaba aanay jirin. Gudagalba diyaar u tihiin? Gudagalba diyaar u tihiin in dalkii la galo oo aan Itoobiya dib loo sii joogin ayaa markaa go'aankaasa la qaatay. Axmed Siilaanyo iyo waftigu uu hogaaminayay wuxuu soo maray jiidihii ciidan ku deganaa, wuxuu u yimi ciidankiio wada diyaarsanoo sugayo una u baahan amarkii dhaqaaqa la siiyo. Dabeedna kalsooni fara badan ayuu qaatay, waayo qofka mas-uulka wuxuu ku go'aan qaadanayaa mar walba duruufta dadkan uu xukumo uga muuqata ama uu ku arko. Axmed Siilaanyo diyaar garowga iyo niyadsamida uu ciidankiisii kala kulmay waxay dhaxal siisay inuu go'aankii ciidankaasu qaatay inuu isaguna ku sidiqo. Meesha layakaama bokor buu dabeedna saraakiishii sarsare oo dhan laysugu yeedhay, xaaladii baa la falanqeeyey, waxaa la qaatay in dalka gudihiisii la galo. Itoobiyana waxay naga sugaysaa in ciidamada dib loo soo raro. Qoladii faqashta ahaydna feesbay ku jirtaaba oo waxay leeyihin wixii habqana baa soo gelaya oo ilaa laba duulaan baa markaa lagu soo qaadeen oo ay garar miidhan soo qaateen iyo silsilado miidhan oo yaheen ha lagu soo xixiro meesha laya Cabdi Yuusuf iyo meel laya Caraan Cari oo dhowr cisho wax yar u dhexeeyeen laba duulaan bay nagu soo qaadeen, inkastoo ay labadaba ku jabeen oo si wacan loo soo karbaashay. Dabeedna halkaa markii arintaa la arkay diyaargarowga iyo marxaladda ciidankii ku jira talifyadii sare oo dhan laysugu yeedhay go'aankii laysla qaatay waa la soo guuray, waxaa la yimi meesha laya dhoobo guduud. Halkaasaa dabeedna muddo la fadhiyey go'aankii kama dambaysta ahaa halkaasaa lagu qaatay. Waxaa markaa laysweydiiyey Itoobiya taakuleyn dambe oo nooga imanaysa, way ku daysay, si fiican kayd noo yaallana ma lihin annagu wallaba. Oo marka duulaan la qaadayo Itoobiyanka howlgalka waxaa lagu fulinay baanu ka soo qaadan jirnay, dabeedna intii howlgalkaasa lagu fulinay qoryaha waxa noogu jira, nin walba qorigiisiiyo booshkiisa waxa ugu jira mooye, kayd meel noo yaallaa ma jirto, shidaal meel loogu xaraysan oo laga soo qaadayo kaydi ma jiro. Waxaa la isweydiiyey markaa taakulayntii lagu dhaqaaqi lahaa ama lagu gaari lahaa dalkii halkii laga heli lahaa. Arrintaas waxay markaa noqoto go'aanka lagu qaatay horta rasaas waxaa iminka nin walba booshkiisa ugu jira wuxuu ku furanayaa rasaasta taala talisyadii magaalooyinkii waaweynaa Burco, Hargeysa, talisyadii waaweyn inuu gudihii kula ceerto un ha kaasaa rasaasinoo ah shidaalkii lagu gaadhi lahaa baa yimi. Shidaalkii wuu yar yahay, wax lagu soo dhaqaaqi karo maaha. Dabeedna guddoomiyihii ururkii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lacag buu bixiyey,
ciidankiina laba aag ayaa laga dhiga, aagga maka iyo madiine. Wuxuu lacagta ha la qaado, shidaal ha lagu soo iibsado, ha lagu howlgalo shidaalka, hourna waa la qaata. Hourkii kama dambaysta ahaa la saxeexay guddoomiyihii ururkii SNM axmed siilaanyo uu saxeexay waxay noqotay 27 May 7-20 May in la dhaqaaqo ayaa hourkii lagu qaato uu saxeexay guddoomiyuhu axmed siilaanyo. Markaa uu saxeexay go-aanka, haddii hourkaasu dhaco oo ciidankii soo dhaqaaqo, axmed siilaanyo Itoobiya waa qabanaysa god bay ku ridaysaa, waayo labadii dowladoodba waanu khiyaamanna. Oo qolana feesta ay ku jirtaa waxay leedahay wixii habqanaba maalinoo marba qaybi soo galaysa aanu midhamidhaysanayna. Qolana waxay sugaysaa ciidamadii la soo raro oo jiidii hore aanu deganayn laga soo raro saldhigyadooda xagga dambe ay ka maraan. Axmed siilaanyo markii uu hourka lacagta bixiyey, go-aankii amarkii dagaalkana saxeexay wuu baxay. Dabeedna waxaa la qaaday lacagtii, baa la qaaday shidaal baa lagu doonay qoladii aagga barigu, aaggii bariga taliyo cusubna waa la magacaabay, oo aaggii bariga axmed mire maxamed baa taliyo loogu magacaabay. Ninkii la oran jiray aadan salebaan magubteena waxaa looga wuxuu noqday abaanduulihii aagga bariga galbeedka, waxaa taliyo loogu magacaabay ibraahim cabdillaahi xuseen dhegaweyne. Inkasta oo dee cid meel lagaga maqaniba ma jirto, oo dhammaan saraakiishii goobta la wada fadhiya, wixii talaa ee la gaaro ayuunbaa lagu dhaqaaqaya. Arrintaa dabeedna qoladii galbeedka waxaa la qorsheeyey in shidaalkii laga doono meesha layo jigjiga. Waxaan u malaynayaa raggii doonay inuu ka mid ahaa Maxamed Xaashi. Jigjigay tageen jigjiga, ninkii markaa barasaabka ka ahaa wuxuu dareemay ma aqaana, wuxuu mamnuucay in wax shidaaliba ka baxaan weelade xaggan usoo baxaan. Dabeedna boodiba meelaha lagu xasiyo jabaqsi ayaa la galay, sidii marba wixii ay helaan lagu soo shubo. Qoladii ciidankii bariguna shidaal u socda kahalin ka furan meesha laga gaashaamo ayay heleenoo, dabeedna lacagtii inta la siiyey boodii ayaa ay boodii soo duwadeen. Intii wixii hore ay haysteen kaasay dabeedna iyagu ka buuxsadeen, oo ay shidaalka iyagu halkaa ayay ka heleen. Waxaa la gaaray markaa 27 May oo ahayd hourkii qorshuhu ahaa in la dhaqaaqo ciidamadii galbeedku. Markaa wax allaala wax lagu dhaqaaqo tababa haystaanba ma jirto si fiican idinku, laakiin dee shidaal ba haysataan aa ku guurteen. May anagu markaa waxaan waajibka kuleenahay galbeedka. Adu galbeed baad ku qorantay? Haa way, oo qoobay shidaalku ay maqan tahay ayaad ku qorantay? Ayaanu ka midna way. Ciidankii aagga barigu 27 May wuu soo dhaqaaqa, waxaa sugaan ba bixiyey. Markaa goobta la joogay ee dhooba guduud waxaa lagu magacaabay, oo guddoomiye ururku ku magacaabay guddilaya guddida dagaalka, oo uu ka mid ahaa Jaamac Cali Cilmi oo ahaa xogeyihii ciidankii xoreynta ururkii SNM, Maxamed Kaahin Axmed, Cabdisamed Xasan Yuuris, dhowr xubnood caynkaas ayaa la magacaabay. 27 May ciidankii burco xil markuu soo dhaqaaqayey waxaa waajibaadkii kama dambaystaasi u siiyey ninkii la oran jiray Jaamac Cali Cilmi oo ahaa xogeyihii ciidankii xoreynta ururkii SNM iyo Maxamed Kaahin Axmed. Qorshihii hore ee guddoomiyaha ururkii SNM go-aamiye saxeexay waxba kamay bedelin, waana talifkii guud ee ciidanka. Markaa way og yihiinbe sidii bay ku soo dhaqaaqeen 27 May oo iyagu burco ay ugu soo dhaqaaqeen subaxnimadaa 27-kii oo ciidankii xalay soo dhaqaaqay. Subaxnimadii hore waxaa meelayo bisad noogu yimi Maxamed Kaahin Axmed. Dabeedna wuxuu noo sheegay ciidankii burco in ciidankii barigu inuu dhaqaaqay ayuu noo sheegay.
dibadna wuu na dhaafado taliskii ciidamadayadii kale iyo xaggii taliskoodii ayuu noo dhaafay u gudbay. waxba annagu shidaal markaa ma hayno baabuurtu xeraday iska taaganto baabuur xamuule weeyo xeraday iska dhex taalla. marka adu galbeed baad ku qoranta? galbeed baa ku qoranta. markii ay ahayd ilaa duhurkii meelaha gaar ahaan oo galbeed oo halkeeya hargeysa gudaha adigu hargeysad qoranta? waa jabaadka hore haa hargeysanu ka leena wey. duhurkii baa baabuurtii xerada noo taallay gaari yaroo ka mid a oo tiyota ayaan kaxaysta waxaan qabtay taliskeegii weynaa. dabeedna waxaan tegay iyadoo aan wax shidaala la haynin. waan iskaga soo noqday xeradii baan ku soo noqday waan iska joognay galabnimadii goor gaaban inaan haddana dib ugu noqdo. meeshii baan tegay waxba lama hayo xerada baa dib ugu soo noqday. isla markaa shidaalkii galbeedku la waayo oo ay galabnimadiina tahay waa 28 markaa go-aan kalaa la qaatay. markaa ciidankii waa jibaadka ka lahaa hargeysa laba guuto oo ka mid a oo guutadii sayid cali iyo guuto laga sayid cumar oo uu maxamed cali taliye guuto u ahaa ciidan layo barkad iyo hurin ka tirsan guutadii sancaani oo na lagu soo xoojiyey. intaa ayaa la diyaariyey. waxaa taliye u noqday xuseen axmed guuleed xuseen dheere. go-aanka la qaatay markaa wuxuu noqday burco si culayska looga yareeyo in ciidankaas uu joojiyo ciidamadii ka imanayay galbeedka. ciidanka qaybtii lxelaatanadna 4 gaas buu ahaado gaaska 3aad oo burca ah gaaskii 12aad oo cadaadli ahaa ciidan aada u adag ahaa gaas 2aad oo hargeysa iyo jiidda ku beegan ahaa iyo gaaskii 1aad oo xeebta iyo dhinaca ahaa galbeedka 4taa gaas buu ahaa. gaaskii 3aad markaa oo taliskiisu burca ahaa waa kan dagaalku ka socdo ee dagaalkeedii uu magaaladii burco ka socdo. dabeedna qorshaha la gaaray wuxuu noqday in gaasaskii 3dii gaas ee kale sidii burca looga horjoogsan lahaa. si arrintaas u suuro gasho ayaa waxaa la qorsheeyey in labadaa guuto iyo ciidanka barkad iyo hurin sancaani guutadii sancaani ka tirsan oo lagu xoojiyey in ay soo galaan jiidan dhexe oo gaaskii 12aad ee cadaadli deganaa si burca looga horjoogsado iyo labadii gaase kale ka sii sheeyeyba. go-aankaasaa la qaatay. markaa habeenkii 28-kii May waxaa soo dhaqaaqday guutadii Sayid Cumar ee uu Maxamed Cali taliya u ahaa. qorshuhu wuxuu ahaa markay xuduudda soo gaadhaan ee xadka saa uga soo tallaabaan in baabuurtu indhaha wada shidato. dabeedna ciidamadii jiidaa deganaa jiidaha hore iyo talifyadoodii dambe inay ka daba yimaadaanoo ciidanka iyagan habeenkii gudaya inay iyaguna ahaan nala soo dhaafiyo qoladii kalena soo dhaafto ay ciidankaasu xooggoodu uu ka daba yimaado ciidankaagaa soo raaco. markii gabalku dhacay xuduudda ka soo tallaabay indhuhu shitay ciidan waliba wuxuu yahay waa kuwan waa igu soo socdaan waa igu soo socdaan ka horta id soo dhaafe ka daba kaalo cutub waliba ciidan kastoosa dhigdeganaaba qayb ka midabaa ciidankaas soo daba gashay. ciidan walba markuu xerada kusoo dhow yahay unbuu ka baydhaa dabeedna wuu qarda jeexayaa dabeedna qaybo ka mida ciidankaasa ka daba yimaado soo daba gala kolayo dheer bay noqotay. markaa ciidanba ciidan ayuu soo daba gala sidii laysu soo baacsanayo loo laysu daba guurayay. salaaddii subax ayaa ciidankaasi wuxuu galay meesha layo debis debis buu degay debis buu baabuurtii kaga daatay halkaasuu markaa difaaciisi ka galay. ciidamadii daba socday halkaasaa dagaal ku qabsaday. markaa dagaalkii ka bilowday waa 28-kii waa guutadii Sayid Cumar markaa Maxamed Cali baa taliye guuto ka ah.
maalintii oo dhan baa markaa halkaa dagaalkii ka socday. Subaxa 29 oo 6-dii subaxnimo ah ayaanu annaguna xuduudda ka soo boodnay. ciidamadii markaa nahor joogay ciidan walba qayb ka mid ah ayaa habeenkii soo raacday ciidanka iyagii habeennimadii soo gudbay debis maalinta dagaalku ka socdo. markaa ciidanka iyaga gaadhi yaroo tiyotaaho 12 nin saaran tahay ayaan saaran oo sahankan oo ciidanka waxoogay baan ka horeeyaao xero walba markaan ku soo dhownahay ee ciidankii laysku yaacee waxna yaacaan waxna difaac galaan ima waddada ka baxaa markaanu cabaar dhaafno xerada aynu haddana waddadeedii ku soo dhacna waddadayada san iska haysana sidii baanu gidiga maalintii waddada u furahayn. xilli aanu filayo inay ilaa 3-dii galabnimo ahayd ayaa waxaa jirta tuulo yaroo cadaadle ka xigta dhinaca koonfurta leya weeraarta haa halkaasaan istaago gaadhigii joojiyey dabeedna ciidankiibay soo wada gaadhay halkaasaa baabuurtii lagaga degay halkaasaa biyo lagu cabcabay cabaar baanu halkaa ku hakanna. ciidankii gaaskii 12-aad ee cadaadli deganee ururkii koowaad markaa burcu usoo baxay oo meeshan mooskan burco ayaa lagu leeyay gabigiisa ururka waxba kama bixin ciidanka wixii sii kale oo heegane oo cadaadli diyaar ku ah ayaa markii aanu cabaar halkaa ku hakannay ee biyo la cabcabay ee waxoogeyna joogay ayaanu soo dhaqaaqnay baabuurteedii aan fuulay waanu soo dhaqaaqnay baabuur qura oo tignika anagu ma wadanno. tignikada iyadii waajibaadka nala lahayd iyo guutooyinkaygii kale aanu waajibaadka wada lahayn waddadii qaaxay weli jireenoo shidaalba may helin annagu baabuurtaan wadanay waa xamuul. dabeedna sidii baanu ku soo dhaqaaqnay fentry baanuna markaanu weeraartii cabaar soo dhaafnay weeraartay cadaadleyna ma kala fogaa oo aanan cadaadle gaarin weli ayaa baabuurtii aanu saarnay qaar ka mida shidaalkii goosteen halkaasa markaa baabuurtii lagaga daatay nin waliba cagihiisa ayuu miciirsaday shidaallo waa ka cadaadle yaalle taliskii gaaska rasaasina waa carbisyada cadaadle kuwa ku jira oo cadaadle waxa weeye waa carbisyadii ugu waaweynee waqooyiga ku yaalla rasaaskii hubkii u yaallee nin walba markaa waajibaadka wuxuu ku haystaa ama dhimo ama rasaasta iyo shidaalka taalla cadaadle ku gaadh. ciidankaasu runtii ciidan adag buu ahaa way ku dadaaleen in badan inay iska kaaya difaacaan idinkuna xal kale ma haysaan annaguna xal kale iyo meel la istaago iyo waabasha ma jirto difaac adag bay galeen wax allaala wixii lahayay hadday madfac tahay hadday baabuur tignika tahay hadday qordi small armisa tahay wax allaala wixii ay hayeen bay isticmaaleen iyagoo ku dadaalaya inay joojiyaan weerarkan. nimankaas waxay haysteen mooyaane wax kale ma haysaan wax kale oo noo meel yaalla waanu ku tashanaynaa ma jirto. ciidankaasi intii ibni aadan dadaali karayay ayay ku dadaaleen inay hakiyaan weerarka iyaga balse waxba alla kama tarin. nin waliba wuxuu ku ordayaa orodkiisa ismiilkii ugu dambaysaba nin waliba ku ordaya waxaa dhacaya ninna uma muuqato. waan xusuusanahoo rasaastii u horreysay waxay nagaga dhacdo dhintay ninkii koowaad ee cadaadlii nagaga dhinta noqday abaanduulihii guutadii sayid cali axmed jaac saban oo loo yaqaanay jalanoogu haa dagaalkii sidii buu ku socday weerarkii halkaa baabuurta markii laga degay orodkii laga bilaabay taliskii gaaskii 12-aad cadaadli gebi ahaantiiba xilli aan u filayo in ay ilaa 3-dii maqrib tahay ayaanu la wareegnay. xeradii u dambeysay oo ahayd iskuul ku yaalla dhinaca galbeedka ee magaalada ayaa waxoogay qaatay kaana xilli ay ilaa iyo 7-dii habeennimo
أي قاريس أي كان السوق بقبي على اللي قاس كله بيتمناط يتلف كيسي هل كاتها وقال كي قربنا ما له وقصوا بقبوبي طب أنا أروح النظر أنا واشد على إيه رصاص عربي سيدي والله فري نو ولا بس صندوق قارب الرجع قارب ولا بس صندوق شيدنا يقع بس صندوق كشيدنا يو طب أنا نو ولا بس صندوق غيب وفرتاي بوشكي يبقى نباركي نو يتشابب كي دريسك نو ولا بوقف قادي كري أيوب حسدي هبين كي الكيبان نسقه يعني صباح نمادي بعد بعدنا بابور تيادي شدال كقصتنا aan u dirnay shidaal sidii bay dabadna xaradii ku yimaadeen saraakiishi xariyahan haysta cadaad leh xaqiiq qabteen ciidankii demeesh degane ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo laba qaybood bay noqdeen oo wax yaacada buurta galay iyo wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen dabadna halkii anagu wax ayagii baanu iska buuxsanay waagii ba bariyay waxa yimi markaa ciidamadii aanu soo dhaafnay talifiyadii guutooyinkii aanu ka soo gudbinay jiidaha hore iyo talifiyadoodii oo dhan baa la soo dhaqaajiyay oo maalinimo maadaama markii hore maalinimo soo soconay maalinimadiina waynu soo daba galeen ilaa habeenkii bay soo wada guureen waynu soo dul degeen markaa wixii yaacada buurta galayna wixii u tegi karay way u tageen dabeedna subaxnimadii waxaa dib uga bilowday cadaadli dagaal faralaga gubtay ayaa dib uga bilowday cadaadli iyaga qorshahoodu markaa ku talagalkoodu waa inay meeshii dib looga qabsadaan annaguna niman wixii ay u baahnaa ayaan helay ayaanu nahado hees baan isaga jirnaa dagaalkaasu labadii iyo dhowr iyo labaatan daqiiqo meelaha ayuu soo gebagabowday intii u dambeysay ciidanka cadowga cagta la mariyay ciidankaagana waanu qaybinao qaybna difaacanu gelinaayo salaada hore difaac la geliya qaybna meel dambe oo biyaraanu geynaayo raashinkooda iska karsanayaano biyahoodaasaa la iska cabayaa waa la iska maydhmaydhanayaao waa u nasanaysaan waa raaci labaadoo marka qoladaa hore laysla daalo ayuunbaa ciidankaa dambe cusub la soo kicinayaao kaasaa weerar qaado waxba waa la dul mara labadii dhowr labaatan daqiiqa dagaalkaa uu soo gebagaboobay koob iyo soddonkii may ayay noqota koob iyo soddonkii may diyaaradii baa soo galay ciidankii jabay iyo wixii ka soo haray iyo gaaskii koowaad iyo labaad ciidamo laga soo dhaqaajiyaa yimi wixii talisyada lagaga yimiayana waa la soo dhaqaajiyey halkiibuu subaxnimadiina dib uga bilowda dushana diyaaradaha naga garaacaya xaggan hoostana marka diyaaraduhu baxaan ciidankii lugta iyo tignikadiisi laakiin waxaa socdaba annaga riyay nala tahayo niman ay waxaanu dhibba ku hayaan ma nihin maxaa isku halaynaysaan waxaanu isku halaynaynaa kalsooni kayralcaadiana waanu qabnaa niman dhulkoodii yimi oo taliskii ugu weynaa ee gaaskii labiyo tobnaad la wareegana waanu nahay raashin iyo rasaas iyo shidaal wixii aan u baahnayna meeshay noo taala dhiishadhaansi baa tii dhiishadhaansi baan way koob iyo soddonkaa may waxaan xasuusanay diyaaradihiina garaacayay meesha garaacayay mid ka mid a ninkan la yaaho axmed weys cadde iyo aniga iyo laba nin oo kale aan u malaynayo midinu ahaa saleebaan cismaan shide in iminka kornelo booliska ahoo jooga argeysa imika jooga si fiican diyaaradoona garaacaysaa gaadi dhinacan oo kale naga xiga ayay la heshay kantaal dabeedna gaadhigii baa wa yuna uu gubtay gaadhigii markay gantaalkii la heshay saa noo dhaaftay ayaanu nidhi alla ilaahu naga qabo mar baanu wada nidhi wax isku kaaya beege garar baayo
dhaafid isaa noo dhaafsay buurta magaalada cadaadle ka xigta dhinaca galbeedka ayaa afka la gashay, dabeedna waxay noqotay jiingada yaro firida intaasay u kala yaacday. Dagaalkii 27-kii May isaguna casarka hortiisii ayuu soo gebagabowday. Waxay noqotay markaa 1-dii Juun, 1-daa Juun dagaalka dhacay, muu ahayn dagaal culus. Dabeedna waxaa la keenay habeennimada 1-daa Juun qoryo fara badan oo altaleeriya, ciidamo fara badan oo ciidamadii lagu soo xoojiyey, waxaasoo dhan baa isu yimi oo la keenay. Annagana waxaa noo yimi guutadii Sayid Cumar ee Maxamed Cali taliyaha ka ahaa ee dabiskashoa buurta soo raacday oo soo wareegtay baa noo timi habeennimadee. Ayaa waxaa noo yimi nin odaya oo iminka aanu filayay inuu halkan magaalada Burco joogo, oo wuxuu dhalay oo aabbihii yahay nin kornayl oo booliska ah oo layaa Axmed Ilka Casri ayuu aabbihii yahay. Markaa wuxuu cadaadley eeriyadeeda ayuu militarigu ahaad oo xooluhu iska samaystay halkaasaa reer u degan yahay cadaadley weeraarta agteeda. Wuxuu markaa gidiga maalintii eegayay waxa altaleeri iyo ciidan halkaa lasoo dhigay waa weeraarta dhiir ciida markaa halka bannaanka halka bannaanka iyo kayntu iska galaan marka waa halka xirka madaxiisa halkaa ka bilaabmo kayntu ka bilaabato wuxuu nagu yii waryaalaheen halkan hortiidna waxaa la keenay se uma ogidin saani maxaa la keenay markaasii waxaa la keenay altaleeri waxaa la keenay ilaa maanta ciidan baa saa loo soo dhigayay meeshii waxa weeye waa wada ciidan milatiic fara badan waa la keenay wixiiba waa la diyaariyey waa la rakibay haddaad buurta geli lahaydeen iyo haddii aa istifaaci lahaydeen iyo saad yeel lahaydeen idinka idin jirteen aad baad u mahadsantay baanu ku leenay waa si wanaagsan. Odaygu wuu naga yimi dabeedna markiiba shir baanu galay go-aan baa la qaatay waxaanu go-aan ku qaadanay in hal baabuur oo ama wixii aanu meesha ka qabsanay ha noqoto ama wixii aanu wadanay ha noqoto inaan hal baabuur la istaarin habeennimada ilaa iyo markay tahay 4-ta habeennimo ciidanka hoolugu inuu dhaqaaqo dabeedna salaada subax inuu nimankaa ku waabareysano halkay disleeyihiin nimanku ay sugayaan iyagun fuushaanba inaan ku waabareysano haa waaye 4-ta habeennimoaanu ciidankaygiida lasoo dhaqaajiyey guutadii Sayid Cumar ee Maxamed Cali taliyaha ka ahaa iyada contra attack baa loo diro dhinaca Bender Wanaag bay layi ka soo wareeg oo xaggaa dusha adigu contra attack kaga soo saray balanka soo dhex mara markaa buurta iyo dabadeeda ka soo tuuro waanu soo soconnay marka Soomaalidu taa nin iyo geed baa la kala gartay ayaanu soo gaadhnay jiidii ciidanku difaaca kaga jiray waa halka kaynta iyo bannaanka kala sooca halkaasa altaleerigii saf ballaaran saa u yaalla ciidankuna difaac dheer buu ku jiraa degan yahay. Dabeedna waa soo kala baxnay waa lasoo socday iyagu markaa ma filayaan inbeda ku habsanayso sidii loo soo socday nin iyo geed markii la kala gartay si wacan wax loo arkay baan ay noo muuqdeen oo dhinacii markaa kaynta iyo dhinacii jeexjeexdinta iyo dhinaci difaaca lahayd annagaa ka nimi oo ka xignay iyo wixii xaggaa ka xigana waa bannaankii caddaa si fiican halkaasaa rasaaskii kaga bilaabatay nimankii. Taariikhda waa maantii soo martay aan arkay ninkii ugu qaylada dheeraad intan qof ibni aadan arkayay maalintii ninkii ugu qaylada dheeraa aan arkay soo marabe horena qof ula qaylaa uma arag dibna ismalay waad u arkaysaa. Rasaaskii baa bilaabantay nin waliba markuu xabadu bilaabantay nin waliba ismiirka orodkiisa tii ugu dambeysay buu ku ordaya annaga rasaaskan waa la ridaya. Dabeedna meel halkaa hortaydaasaa igu beegan ayaa 4 ninoo meel lagu kariyay shaah nimankii shaaha karinayay
ayaa digsi weyn oo shaahba inta la kariyaba markaa laga qaado dhulka la dhiga. Nin dheer oo tuutay sidii qorac dhammaashtay ayaa halkaa digsiga dhiciisa taagan. Dabaadna rasaastiyan si qaqab la'aan baa loo ridayay. Ninkaba intuu saa noo eegay oo dhinacaa eegay buu yidhi, war gaalada iska celiya, cod aad u dheer ayuu ku dhawaaqay. Intii uu codkiisii jiiday ilaa gaalada iska celiyay ayaaba meeshiiba la soo gaadhay. Dabeedna intuu qorigii barka qabsaday oo kala jeediyey ayuu war gaalada ka yaaca. Ciidankii dhammaan difaaca ku jiray gees ilaa gees mar quluufa u hinqada taas buu jeestay. Bankiiba ku dhaceen marka bankiibay saabuurtiiadaadaaaadhabarhorta wixii altaleeri halkaa yaallay hal quri xabad kabay ridin. Wixii baabuur jiidayaal ahaayee altaleeriga jiidayeen mid lagama istaarin. Muddo aan u maleynayo inay tahay wax shan daqiiqo gudahood ka yar ayaanu dhammaan altaleerigii iyo baabuurtii jiidaysay iyo wixii gaadhi meesha taagnaanu kula wareeg. Madaafiicdii goobtee meesha annaga naloo dhigay mid walba nin baa intuu fuulo ku fadhiistay ayaa wixii oo bannaankii dhabarka saa u jeediyey ayuunbaa intuu afka dhulka loo dhigo baanu iyagii laga dabageeyey. Ciidanka wixii dhintay iyo wixii dhaqaseere gaadhay mooye wixii kale meesha lee garka warsama xaad markay marayeen ayaa taliyihii gaaska oo howlgalkaa hogaaminayay cadaadle ninkaanu ka qabsannay oo howlgalka hogaaminayay ayaa wuxuu la hadlay taliyihii qaybta gaani buu ahaa, may gaani maaha, wuxuu ahaa Morgan. Ninkii soo diray buu ahaanaya cadaadle, wuxuu hayaba intuu soo dhiibaya cadaadle qabo oo cadaadle ka soo hadla. Dabeedna wuxuu wixii altaleeri aan haystay iyo jiidayaashoodii dhammaan waa lagala wareegay. Ciidankiina khasaare la xaadle ayaa gaadhay. Intii hadhay hadda garkii warsame xaad baan joogaa, intii ciidanka soo hadhayna way ii joogsan la'da. Cadaadleed ka soo hadashaa baan kaa aqaan, buuyadi kale halkaaga dil ku ta. Taliyihii qorigiisii buu qaaday, intuu halkaas iskaga qabto soddonkii baa iskaga saaray. Horta isagiina halkaas buu ciidankiisii hore raaca. 2 June cadaadley dagaal dambe oo ka dhaca iyo eeriyadeeda ma jirin. Horta halkaas kusoo gebagaboobay. Dabeedna 3 iyo 4 June waanu iska nasanno, waa si wacan baa laysaga maydha. 5 June guutadii Maxamed Cali taliyaha ka ahaa iyo cutub kale oo ciidan aanu ku xoojinay waxaan u dirnay meesha laga Mandheera oo maxaabiis aada u badani ay ku xidhnayd. Halkaasay tageen 5 June iyo jeelkii Mandheera iyaguna jebiyana waxaa laalay. Wixii maxaabiis ku xidhnayd ayaa ooda laga qaaday. Xitaa waxaa ku jiray dhowr ilaa 4 nin oo aheen ciidankii Itoobiya laga soo qabtay. Waanu maantanu baabuur saarnay Itoobiyadeedu aanu u dirno nin guryihiini qabta. Wixii raggii dhallinyarada ahaa ee meesha laga buuxiyeyna waa la wada hubeeyey. Kii dee la yidhi war gal dagaalka, inkastoo dad jeel laga soo daayo iska bahdilan ay ahaayeen, waa jeelkiiba sidii lagaga jabiyey waa la wada hubeeyey. Sidii baa iyagana lay ku gala dagaalka. Muddada aanu joognay cadaadli ahayd markaa 5 jeelkii baa la jabiyey, 6 waxaa dagaal adag ciidanka iyagii Mandheera jabiyey iyo ciidankii Faqashta oo diyaarada lagu keenay Berbere. Wuxuu dagaal adag ku dhex maray meesha la yidhaahdo Abdaal. Aakhirkii ciidanka iyagii wixii Mandheera laga jabiyey dhalinyarada ahaa la hubeeyey, 300 ka mid ahba ciidanka iyaga raacay. Abdaal difaaca ka galay. Dabeedna dee dad niman dhallinyara iyo dad shicibi weeye, dad waxaan u adkaysanaya maahe. Markii masiiba ku dulhabsatay
نو ولا بكلين كوب بوا دبنا عيدا كي يرى هل كان دفاع كوتشي أنا دقاتين به نو ولا سو سلاح برت كون حكوا دافين أيا الله سو سوكر عيدا كي جيت بعدنا دبا لوجا سو صاري أبدال وصباحين عدالي أيا نسقوا ضنبي عدالي عرب سيدي وحلا على وحي هو بيلا عدالي يرثاستي ما لو البوح لا يوم طبق الله منه أنا قريها نصينا رثاستنا وقيبنا dadku laakiin waa dad aad loo badalay oo nin walba waxa rasaas aan fiirinay iyo waxa qoryo aan fiirinay mar laala marka nimanka soo muuqdaan in baabuurta la galaa een dabadeedna waxa la gaaray 7 Juun bay xaaladdu gaadhay wax dhaqdhaqaaq oo marka eeriyadeeda ka socda ma jirto nabad weyn baan marka laga jirnay hargeysana dagaalkii baa ka socdo 2013kii aya ciina kaygi soo galay oo dagaal adag ba ka socdo markaa dabada marba cid bay noo soo diraa inta warqad loo soo dhiibo ayay noo soo diranayaan in meeshii naga soo gaara hadii ay dinana soo gaarin magaaladu waa naga saaraya habeenkii baan dabadeedna shir la galay waa 8 Juun waxa la isla waafaqay inaanan Hargeysana qaban meesha la yeeho burcana u soo gurmanay meesha la yeeho berbere oo ahayd meeshii diyaaradaha lagu keenayay ciidanka taa kulantuna ka imanayso ayaanu go'aansanay inaanu berbere qabsanno berbere ku duulo dabadeed intii aanu meesha joognay waxa yaraaday shidaalkii iyo raashinkii waxaanu fuudinay markaa gaadiid fara badan dawan haysana marka waxa markaa la isweydiiyay shidaal aynu berbere ugu duulo sidii loo heli lahaa dabadeedna wixii aanu markaa haynay waa la qiyaasay waxay noqdeen waxaan na kafeen karno berbere na qabtiin karayn xaaladii markii halka maraysay ilaahayna xas shirna ka waraabiyay Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere oo taliya ayagii ahaa nin aad ii jecel ahaa aya ku taliya shidaalkii aynu ku duuleynay iyo raashinkii labadaba aanaynu keenay xagaadii nooga keenay sabab burcan hadda nooga keenaya baa ku wiiyay waa yahay buur dabadeedna waxaan soo kaxaystay gaari beebeda ku aanu meesha ku qabsanaya ayaan ilaa 15 nin oo ciidankii ka mid soo saaray